السلام عليكم جمهوريد إريتريا marka maqashay magaca Eritrea durbay maskaxda waxa ku soo dhacay waddan ku yaal Afrika dagaal badan soo galay siiba dawladda ay jaarkeen Ethiopia dunida galaan gal badan ayna ku leheen dhulkiisa kheyraad badan rabi ugu deeqay sida inay maran dhowr marin biyood oo caalamka muhiim u ah hadana ayna ka faa'iideysan sida Soomaalida camal xurnimada si u qaatay doorsho ayna ka dhicin yani ka taliyo diktatori islaamkan waqti hore soo gaaray maanta waxaan safar taariikhood ku aadi doonaa waddanka Eritrea ku soo dhawaada barnaamijkeena saanka dal iyo Eritrea inta aan mowduuc ugu digelin fadlan video like noo saar channel subscribe dhaho oo gambaral ku furo mahadsanid magaceeda rasmiga waa Eritrea waxa uuna ka yimid Arab Portuguese kaas oo ahay asalkiisa Sanskritiyam kaas oo macnihiisu yahay dhulkii badda cas Eritrea waxay ka mid tahay wadamada Islaamka soo gaaray bilowgii nabinimada xilligii hijridii saxaabada taariikhdu waxay sheegtaa in markii ay soo haajireen dufcadii kood ee saxaabada ka soo haajiri markii imaadeen Ethiopia waxaa ku soo xigay dufcadii labaad waxaa kaloo jiray saxaabo ka soo tagay Makkah oo ku jeeda Yemen intii saxaabadaas ku safrayeen badda ayaa dabeeshii oo soo darnayd ku soo tuurtay Eritrea ama ka soo riday xeebta Eritrea waxaana markii dambe halkaas kula kulmeen saxaabadii kale ee Ethiopia joogtay ilaa 14 sano ay ku nigaadeen waxaana taasi keentay inay islaamaan dadka soo kala jeeday Eritrea iyo Ethiopia ayagoo islaamka lagu qasbin kadib markay arkeen hab dhaqankooda wanaagsan islaamka iyo inay ku taageen xaq markii intaas laga soo tagay Eritrea waxaa ka dhacay dhowr dagaal kuwaas oo cid kasta ay ku doonaysay Eritrea inay maamuso si ay gacanta ugu dhigto marinbiyoodka Bab al-Mandab iyo Badcas iyo jasiiradda Massawa oo ah goob istaraatiiji ah waxaana ka mid ahay dowladdii Portugiiska oo mar isku dayday inay qabsato jasiiradda Massawa qarniga 16aad waxayna qabsadeen magaalada Massawa oo ay ku guuleysteen si ay u ilaashadaan diinta Masiixiga ee dhulka Ethiopia looga dhaqmo iyo sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen Badcas laakiin khilaafadii Usmaaniyiinta oo markaas jirtay waxay xaqiiqsadeen baaxadda khatarta ah oo gumeyska Portugiiska leeyahay iyo khatarta uu ku hayo meelaha Islaamka ee jasiiradda Carabta iyo Eritrea halkaas oo ay ku guuleysteen khilaafada inay Portugal ka saaraan gobolka 1907 miilaadiga ilaa waqtigaas Eritrea waxay ku sii jirtay oo lagu tirinayay gudaha jasiiradda Carabta khilaafadii Islaamka intii u dhaxeysay 1907 ilaa 1806 miilaadiga waxaa soo gumeystay Talyaaniga intii u dhaxeysay 1792 ilaa 1742 waxa uu markii dambe ku wareejiyay Ingiriiska oo asiin soo gumeysanay ama gacanta uu ku hayay Eritrea 1742 ilaa 1742 kadib sanadkii 1742 qaramada midoobay waxay ansixisay qaraar aad u xun in Eritrea tahay gobol Ethiopia ka tirsan waana mid keentay in ay soo baraarugaan dadkii Eritreanka ahaa kadib markii hal mar ay ka warhayeen in gacanta loo galsho waddanka ay jaarkiin Ethiopia waxaana dhashay urur gobolimo doon ahay oo ay ugu horeeyeen ururadii ALF iyo ABLF waxayna markii dambe ku guuleysteen inay ku dhawaaqaan madaxbannaanida dalkoodii kadib dagaal badan oo dhiig badanna ku daatay ay la galeen dhigood Ethiopia markii dambena ay ugu itaan roonadeen kuna guuleysteen sanadkii 1903 madaxbannaanidii kadib waxay madaxweyne u doorteen ninka hadda xilka haayo oo markaas uu gaaminayay ururkii ABLF ee kaalinta weyn ka geystay gobolmudoonka Eritrea ee Asiyaas Afwergi Asiyaas cid uu yahay hadda kama sheekay doono oo fiidiyo gooni ayaan ugu hadan cid uu ahay iyo taariikhdiisa oo dhameystiran waxaan idin soo dhigi doonaa descriptionka haddaan ku soo laabno juqraafi ahaan waxay ku jirtaa wadamada dhaca bariga Afrika dhinaceeda waqooyi waddanka dhinaca waqooyi ee galbeedba waxaa uu xad kale leeyahay Suudaan koonfurna Ethiopia koonfur barana Djibouti sidoo kale Sacuudiga iyo Yemen ayuu xadka la wadaagaa badda cas masaxada ay dhul ahaan ku fadhiisana waa 117,500 kilomitir laba jibaaran oo u dhiganta saddex jibaarka waddanka Switzerland waxa uuna u qaysmaa dhul siman iyo dhul buurley ah waxayna leedahay xeeb dhirirkeedu yahay in ka badan 1,800 kilomitir oo ku taal badda cas kana bilaabato raas kasar oo ah goobta kulanka xuduud badeedka Suudaan iyo Eritrea ee waqooyiga ilaa raas duumar oo ah meesha ay ku kulmaan xuduudda badda ee Djibouti ee koonfurta xaaladan waxay siisay Eritrea inay faa'iido u hesho maamulida marinka koonfureed ee badda cas sababtoo ah waxaa mar Bab al-Mandab oo ah meel leh muhiimad istaraatiiji oo aad u muhiimsan dadka ku nool waxay gaarayaan ilaa 6.5 milyan
in ka badan sida ay soo wariyaan wadanka oo dagaal badan ka dhacay iyo abaar aad u daran oo sabab u ahay in ka hadda xilka haayo in ayaa sabab u noqday in dad badan iska barakacaan ama ay ka tagaan wadanka siyaas ay tahay wadanka waxa uu ku tiirsan yahay oo dakhliga ugu badan ka soo gala beeraha xoolaha iyo in kaluunka waxaana warbixinta ay sheegaysaa in dadka ku nool Eritrea 180 ay ku nool yihiin faqri oo ay la daalaa dhacayaan quutulyoomka dadka ku noolna 100% waxay haystaan diinta masiixiga ama masiixiyada 48% waa muslim 2 soo hartana waxay isugu jiraan Roman Catholic iyo diimaha kale oo minority ka dalka waxayna ku hadlaan dhowr luqadood waxaana ugu weyn luqadaha Tigrinya iyo Carabiga Ingiriiska wadanka waxa uu leeyahay in ka badan 120 jasiiradood oo ku yaal badda cas waxaana ugu muhiimsan jasiirada Dahlak oo ka kooban 20 jasiiradood halka jasiirada Faadumo iyo Halab lagu tiri inay ku ugu muhiimsan marka la eego dhinaca istaraatiijiga ah gaar ahaan dhinaca ciidamada taasoo ka dhigtay inay noqdaan meelaha ugu muhiimsan iyo hadafka quwadda caalamka ku lugta leh olada gobolka iyo tan caalamiga ah ee gobolka qaasida xornimada wadanka kama dhicin wax doorasho ah ilaa hadirtan waxaana la laalay dastuurkii u yaala wadanka sanadkii 1917 ki boqol iyo kotankii xildhibaan oo wadanka lahaa shaqadoodii la gabsiiyay ama la joojiyay ninka majaraha u hayna dalka ku soo hojeeyay wax kasta oo u arkay inay arqalad u keenayso kursigaas oo ku fadhiyo muddo 3 sano ka badan mana laheen wadanka idaacad maxalliya ama wadanka idaacad maxalliya ama wariye soo tibi xaqiiqda waxa uuna xiray ilaa dhowr wariye iyo dhowr masuuliyiin oo ugu horeeyay madaxweyne ku xigeenka wadanka wixii dhamaayna waxa uu ku soo koobay xisbiga oo asiga madaxda u yahay ee xisbiga cadaalad iyo dimuqraadiyada waana mid keenta in uu wadanka ka faa'iideysan waayo khayraadkaas uu rabbi ugu deeqay baasuna ay noqoto dal barwaaqo iyo dad ka baahan si Soomaaliya camal intaas ayaan jecel inaan ku soo keyo ama aan ku ekay video maanta waxaan baa next video wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.